qaar ka mid ah shacabka ku dhaqanaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalidu, inta badan ka degan tahay magaalada Nairobi ee Islii, ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen bandowga habeen iyo maalinba ah ee soo saartay dowladda Kenya dhowaan si looga hortago faafitaanka cudurkaasi COVID-19. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa xaafada Islii booqday, waxaana inooga soo diyaariyay warbixinta soo socota. Daawasho wanaagsan. Qaar ka mid ah Soomaalida xaafadda Islii ayaa ka cabanaya laamaha ammaanka oo hadda lagu soo badiyey xaafadda Islii, kuwaasoo loogu talagalay inay xoojiyaan bandowga ay dowladda saartay xaafaddan. Soomaalida ayaa sheegtay in askarta qaar ay jirdil u geystaan shacabka xilliyada habeenkii, qaarkoodna ay lacago sharci darro ah ka aruursadaan. Askarta ku sugan buundooyinka lagu xiray xaafadan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in lacago gaarayo 200 ilaa iyo 1000 shilin ay ka qaataan shacabka inta aysan u ogolaanin in ay ka baxaan mise soo galaan xaafada tan Islii. Ani weliga horta may garacanin, laakiin maalin waxaan aaday town go'an baa waxaan kasoo laabtay 200. Markii socday 100 aan bixiyay, kasoo laabshana waxaan soo bixiyay 100 shilin. So aniga kaligay maaha. Weliba maalmahan ugu dambeysay shalay iyo maanta waxaan maqlay 100 diideen inaa kuna qaadanayaan. Marka waxa waa taas qalad waay dowladda, qof madax, qof booliska, boolis shaqadiisa waxa waay, yaani boolis shaqadiisa waxa waay inaa maaragtay dadkii shacabka inaa maaragtay difaaco, mooyaa inaa dadkii shacabka lacag ka aruursado 100 shilin ka aruursado 200 ka aruursado maaha. Taas waxa waay aqdaro waay, qalad waay sidedaba. Marka halkan anaga dadkii Soomaali boolis wallahi wuxuu wallahi caado dadku waa dhibaateysan yihiin. Habeen maalin dadka waa la garaaca, waqti jidka waa ka marweyn, furku waa ka farweyn. Marka ta halima habeen horta waa la garaaca, gacantarta waa xanuunay, jib meelaha. Saas waa booliska caado waa dadka habeen maalinta waa la garaaca. Intaasa. Maalintana saas waa, haddii baalkan haddii wax yar ku dhacay waxaa lagu maxaa ka wadaalan gaarigii maalinta dadka jidka marka la soo maro waa lagu dhiga, gaarigu waa lagu tuura. Soomaalida ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin dad iska jecel in ay jabiyaan sharciyada dalkan, waxayna isku dayaan in ay wareegaan xilliyada habeenkii, inkastoo ay ogyihiin in dhammaan waddankan uu bandow habeen ah saaran yahay. Laamaha ammaanka ayaa waxaa badi lagu xantaa in ay yihiin kuwa ugu masuqmaasuqa badan dalkan, Soomaalidana ayay aaminsan yihiin in ay yihiin kuwa ugu laalush bixinta ugu jecel. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.